daawadayaal qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixin dhinaca dunida siyaasadda 22-kii abriil 2019 waa maalinnimo axad ah waa barnaamijkeenni falanqaynta wararka warbixin dhinaca dunida teltelka wararka ku soo dhawaada dabadeesha qiimaha leh ee dabcanna waxa ku xig doona qodobba waaweyn balse qadar haysiin Amalek Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walba caalamka kaga sugan tahay waxaad ka helaysaa adeeg kufnaan iyo amaan ku dhahan tahay dhammaan ka faa'iideysoo adeegyada Amal Group Amal Group Amal Group aan ku bilaabo wararka talteelka ee dawladda dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay bilaabayso qorshe la yiraahdo nadiifin oo ay ku bixiso malaayiin dollar oo lagu aruurinayo suntii iyo haraadiga hubkii ay ku gameen dalka Fiidnaan muddo haatan 15 sanadood kaara dawladda dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe oo ku baxayo malaayiin dollar oo dawladda dalkaasi ay u ansixisay in wax laga qabto 183 milyan oo dollar ayaa dawladda Mareykanka ku bixin doonta in ay aruuriso dhamaan waxyaalihii hubkii iyo wariyaha iyo markaasii bambooyinkii ciidii diyaaradaha ee loo yaqaan American Air Force ay la dhaceen dalka Fiidnaan dagaalkii isla ee halkaas ka soconayay kaasoo soo gaaray todobaatanaadkii dawladda dalka ayaa waxa ay sheegtay in ay tan uga galeeday kadib markii Fiidnaan ay dhawaan socotay dhibaatooyin ka dhasha kharadiga hubkaasi iyadoo caruurta dhalanaysa ay dhibaato ka soo gaadho sidoo kalena qaraxyo ka dhashaan waxaana haatan ay dawladdu ogolaatay inay qorshahaasi fuliso hay'adda USAID ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay qorshahan hormuud u noqon doonto war qoraalaha oo ka soo baxay safaaradda magaalada xarunta waa dalkaasi Hanoi ee dalka Mareykanka ku leeyahay ayaa lagu yiri xaqiiqda waxa weeye in laba cadaw oo hore oo hadda ah laba saaxiib ay qaadi doonaan arin markaasi taariikh ah taasoo markaasi noqon doonta in aanu ugu daneyno bilqabka dadka Fiidnaan ayuu yiri safiirka dalka Mareykanka u fadhiya dalka Fiidnaan Daniel Krimpik Mr. Krimpik ayaa waxa uu yiri qorshahan wuxuu noqon doonaa mid aad u wanaagsan ayuu yiri senatorka la yiraahdo Patrick Leahy ayaa waxa uu sheegay in ay u direen irga culus ayuu yiri kuwaas oo ka qayb qaadanaya ayuu yiri qorshaha lagu doonayo in lagu nadiifiyo ayuu yiri halkaas markaana haraadiga hubka aanu gannay halkaas laga tuuro in ka badan ayaa la yiri 80 goobood ayaa laga ururi doonaa qalabkaasi iyadoo la sheegay in qalabka ay u badan yihiin waxyaalaha haraadiga ah dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus kaasoo la sheegay in uu ahaa mid markaasi biyay ayaa la yiri dalka qayb badan oo ka mid ah laakiin ugu dambeyntii ciidamada Mareykanka ayaa ka hooleelay halkaas kadib markii ay dagaal culus ay kala hor yimaadeen waxaana ay taasi ka dhigtay markaasi in aysan cidna xoog adduunka isku qabsan karin oo arintan haatan aanu ka hadlinay dalka Fiidnaan waxa ay leeyihiin dad badan ay arintan ay saameysay oo ku jira 150,000 oo caruur ah oo dhasha kuwaas oo la dhasha xanuuno dhinaca ay uga yimaaday suntaas halkaas lagu gamay ama la dhacay dalka Sri Lankana waxaa ka dhacay weeraro argagixiso oo saxiixiga oo lixaale kuwaas oo lagu eedeeyay cidda loo yaqaano Tamil Tigers jabhada la yiraahdo weeraradan ayaa 4-5 goobood oo kala duwan oo u badan kaniisadaha Catholic-ka lagu qaaday iyadoo la sheegay in dad ka badan 160 qof ay ku dhinteen halka la sheegay in ka badan 400 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen iyadoo loo dabaaldegay ciidda la yiraahdo Easter si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay in weerarku uu ahaa mid isku xiran isla markaana ahaa ayaa la yiri mid lala beegsanayay kaniisado ku yaala dhowr deegaan oo kala duwan iyo dhowr magaalo oo kala duwan deegaanada lala beegsaday ayaa waxaa ka mid ah halka la yiraahdo Cinema Grant iyo halka la yiraahdo Kingsbury Shangri iyo waliba deegaanka wadnaha u ah oo ah deegaanmo ay xarumo wadna u ah magaalada Colombo waxaana la sheegay in magaalada caasimadda lafteeda qaar magaalada goobo qaarkood la qarxiyay kaniisado waaweyn ayaa la sheegay oo ka mid ah St. Anthony Shrine oo Colombo ku taala iyo laba kale oo ku yaala galbeedka dalkaasi oo la yiraahdo St. Sebastian oo Nacompa ku yaala 30 km caasimadda magaalada la yiraahdo Batacola ayaa la sheegay in ay ku qarxeen oo caasimadda magaalada Sri Lanka xarunta waana u jirta 200 waxaa la sheegay in ay dadka sawirada halkaas ka imaanaya yihiin kuwa argagax leh isla markaana ah dadkeen meedkooda banaanka wareen yihiin wakaaladda wararka FP ayaa waxa ay sheegtay in 300 oo qof in ka badan cusbitaalada qaarkood la gaarsiiyay halka kuwa kalena weli lagu daldalayo afyaan u hadlay booliska dalkaasi Ruwan Gonesita ayaa waxa uu sheegay in weli ay dawladdu waddo halgan dawladda dalkaasi ayaa waxa ay qabatay shir degdeg ah iyadoo shir
shirkan ay gudoominayeen madaxda amniga qaranka waxaana ay ugu yeereen in weeraradu yihiin kuwo argagaxiso waxaana yiraahdeen waa kuwo bahalnimo ah waxaana yiraahdeen dad badan ayaa dhintay dadka ayaa lagu baaqay in isan guriyaha ka bixin isla markaana ay istaajiyaan ayaa la sheegay in ay arintu tahay mid ay ka dambeeyaan kooxda Tigers inkastoo ayagu aysan sheegan jabhada ayaase horey loo sheegay in la baabiyay ama gabi ahaanba laga adkaaday Rafiji Mujinkinka oo ah mid ka mid ah madaxda hore ee dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay in arintan uusan waligii arag wuxuuna sheegay in qaraxyo isxiixiga oo intaasi leeg ay u muuqdaan in dalka ay uu dhibaato xoogan ay soo food saartay dalka ayaa waxaa hoggaanka ugu badan ama yacni shacabiyadda ugu badan waxaa iska leh dadka budista sidoo kale waxaa jira kooxo muslimiin iyo waliba kristaan oo iyagu aad u yar ama aad u kooban kaniisadaha la beegsaday ayaa la sheegay in xataa dad Tigers ama Tamiliina ay ku jireen lamana yaqaana sababta haddii ay kooxda iska dhimaysay ay markaasi goobahaas ay u beegsadeen halkaad nagala socotaan warfadhi media wararkii ugu dambeeyay warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda dowladda militariga ah ee dalka Suudaan xukunka ka turtay madaxweynihii hore ayaa sheegay inay qabqabteen xubno sarsare oo ka tirsan ururkii madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan al-Bashir baaritaanno ayaa waxa ay sidoo kale lagu sameeyay gurigii uu ganaa Mr. Al-Bashir ee jeelka looga taxaday waxaana sheegay in halkaas malaayiin dollar oo lacag isugu jirta dollar lacagta pound ka Suudaan iyo lacag kale oo yuqa ama lacagta euro oo loo yaqaan dalalka reer galbeedka gaar ahaan kuwa reer Yurub isticmaalaan laga helay waxa la sheegay in lacagtan markii dambe la gaarsiiyay ayaa la yiri bangiga dhexe sida ay sheegayaan dawladda dalkaasi dawladda ayaa waxay sheegtay in waaxda la dagaalanka misqnaasiqa ay military-gu sameeyeen ay la wareegtay lacagtaasi oo gaarisa ayaa la yiri ku dhawaad 130 milyan oo dollar ka Mareykanka markii la isku daray si kastaba ha noqotee waxa ay sheegayaan xubnahan ay qabqabteen ay uga galeeyeen cilmitirka iyo baxsiga wax loogu yeeray haraadigii ka saaray madaxweyne Bashir magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa ku qulqulaya madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Puntland Jubaland iyo Galmudug kuwaas oo gaaray magaalada Nairobi ayadoo la sheegay in ay ka heleen baalid casimaad wakiilada beesha caalamka ee la sheego inay daneeyaan arrimaha Soomaaliya si kastaba ha noqotee kulamada ayaa isugu jira ayaa la yiri kuwa si gargaar ahna loo arki doono madaxda maamul goboleedada halka si guudna loo wada balansaday wararka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan qabanqaabada la doonayo in lagu wiiqo mar kale dowladnimada Soomaaliya maadaama loo arko ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya wada shaqaynta ay la lahayd beesha caalam uu hub dheer ku sii dhacayo wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedada halkaasi gaaray ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam iyo waliba kan Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale geen ee kan Galmudug ninka lagu magacaabo Axmed Ducaale Xaaf waxaana la sheegay in dhamaantood ay heleen ayaa la yiri casimaada wararku waxa ay tibaaxayaan in ay dacwad isku mid ah halkaasi ay geed doonaan taasoo ah in tacaamul gaar ah lala sameeyo iyo in dhaqaalaha gaar loogu soo wareejiyo oo aan loo soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay wada shaqayntii xoogganayd ee maamul goboleedada la yeelan jiray la soo celiyo inta badanna waxa maamul goboleedada wada shaqayntii ay la yeelan jiray ay wiiqmeen tan iyo intii laga baxay kumeel gaadhnimada ayadoo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ay wiiqitaanka maamul goboleedada toos loola xiriiro ay soo bilaabanaysay balse qaramada midoobay xafiiskiisa ayaa dhawaan waxa uu sameystay nin ay ugu yeereen wakiilka geeska Afrika kaasoo haatan loo maleynayo in uu markaasi u gacan banaanaanayo inuu cid kasta oo arrimaha Soomaalida ku dhex jira uu toos loola xiriiro taas ayayna ahayd tan markaasi muhiimadda ah ee aynu wararkeena jimcihii daawada shaqimaha leh aynu ku sheegnay wada garanaysan jimcihii iyo maanta intay isku jiraan shalay umbay u dhaxaysay maanta waa maalintii saddexaad ayay noqonaysaa daawasho qiimaha leh warfada media-na mar walba wararka waxay ku saleysaa xoguhuna waxa ay noqdaan waxyaalo uun marka dambe aad idinku aragtaan oo iska yimaada macnaheeduna maaha anagu in la waxyoodo laakiin wararka ayaanu baadhnaa oo runtii aanu wararka dhinaca diblomaasiyadda maadaama aanu anagu warbaahinta Soomaaliyeed ugu weyn dhinaca arrimaha diblomaasiyadda kaliya ka hadashay waxyaalaha caalamka ka soo kordha arrimaha Soomaaliyeed waxaanu kaliya kaga ekaanaa oo ka soo qaadanaa wixii diblomaasiyad markaasi dalkeena ka baxsana inta badan qaraxya wadankii ka dhaca waxa ka dhaca in maalin walba siyaasiyiin baa isku jawaaba mucaarad baa hadla dawladda hadasha inta badan kama hadalo laakiin safarada madaxda Soomaalidu markay sameeyaan maadaama ay dalka la xiriiraya waanu sheegna dawasho qiimaha leh fahanka wararka hurufadhi media aad iyo aad muhiim u yahay muhiimadda ay inoo leedahay warbaahinta hurufadhi media kulid badankiin waan ogahay in boqolkiiba 90 ka badan aad fahansantiin laakiin waxaan jecelahay cid walba inaynu mar walba aynu wax kasto tabashaayno qancinaa dalka Ukraine waxa uu kala dooranaya maal qabeen iyo qosl iyo qosliyaha dadka majajilaysta waxa wareegii hore ayadoo uu hormaray ninka majajilaystaha ayaa haatan maal qabeenka dalkaasi madaxda ka ahaa ee Pedro Branchoko waxa uu ka hormid dood culus ninka markaas dadka ka qosliye ileeda Vladimir Zelensky ayaa codaynta maanta
dhacsa ay kala saari doontaa asaga iyo Pedro waxaana loo badinayaa in ay mid walba suurtagal tahay inuu guuleysto inkastoo hadduudaynta ilaa haddeerta marba hoggaanka uu nin qabanayo ninkan oo looga bartay inuu dadka ka qosliyo ayaa hal mar uu wuxuu ku soo booday inuu jagada qabsado maxkamada sare ee dalkaasi ayaa la damcay in mar looga joojiyo inuu sii wado halgankiisa madaxtinimada uu ku doonayo balse waa lagu guul dareystay maxkamada caasimadda ku taalay ee de Cape la yiraahdo caasimadda waa maxkamada sare ee Supreme Court la yiraahdo ayaa waxa ay sheegtay in ay markaas aysan jirin ujeeddo ay muwaadin kaas uga joojiso inuu u tartamo xaqa madax hoggaaminta dalkiisa hooyo halkan nagala socotaan warfarin media ee dagaal faraha looga gubtay ayaa magaalada Tripoli ka soconaya banaankeeda iyadoo ay u muuqato weerar iyo weerar celis ciidanka dalkaasi ee dawladda la aqoonsan yahay ayaa waxa ay soo qaaday weerar kamida kii ugu cuslaa abid iyadoo markaasi doonaysay sida la sheegay in ay gudaha soo galaan baaleed ciidamada Haftar waxa wararku ay sheegayaan in dagaalkan oo ah baaleed mid markaasi u muuqda haatan gacanta sida tagay oo yahay ayaa leeyahay ugu cuslaaya abid ka dhacaafayaan oo hadlay kooxda la yiraahdo The Libyan National Army ee ah kooxda uu hoggaaminayo Khalifa Haftar ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay la kulmeen wuxuu ugu yeeray dhabar jabin ay ku tala galeen in ay lagu gumaado laakiin wuxuu sheegay khibradda ciidankooda ee dagaalka iska caabinta in ay caawisay in ay iska daafacaan waxa sidoo kale naafayeen oo hadlay dawladda la aqoonsay ee JNA la yiraahdo Mustafa Al-Michi uu sheegay in hawlgal loogu yeeray nadiifinta wajiga cusub ee dhabar jabinta kooxda la qaaday wuxuuna sheegay in la bixiyay amarkii ugu dambeeyay subaxnimadii saaq waxaa la bixiyay amarkii ugu dambeeyay morningkii hore ama alaasaydii hore ayuu sheegay wakaaladda wararka ee France ee press wuxuuna yiri waxa aan qabnaa ayuu yiri amar buuxa Colonel Maxamed Qanoon ayaa asaguna waxa uu sheegay in ciidankiisu ay qaadeen wuxuu ugu yeeray 7 weerar oo xagga cirka ah oo la dhaceen goobo kooxda ay soo galeen oo ka mid tahay deegaanka Qaryaan 100 km dhinaca Koonfureed ka xiga ayuu yiri magaalada caasimadda Tripoli sidoo kale waxa la sheegay in deegaanka la yiraahdo Alwatiya oo asaguna 10 km ka sii xiga Al-Qaryaan dhinaca Koonfureed Koonfur Galbeed laga qaaday weerar culculus Axmed Al-Masmari oo ah fayeenka kooxda Haftar ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay soo qaadeen dawladda Tripoli fadhida uu yahay mid aan argagax gali doonin si kastaba ha noqotee asagoo ka hadlayay magaalada Banqaas ee ay xarunta u ah Cornelka markaas weerarka haya ee dagaal ogaha ah ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda la siiyay wuxuu ugu yeeray hubkii ugu dambeeyay ee ku baabilaayeen cadawga weerar iyo weerar celis halkaas ka soconay ayaa la sheegay in dhimashada dadka ay kor u sii qaadayso boqolaal iyo boqolaal kun oo qof ayaa iyaguna isugu soo baxay gudaha magaalada Tripoli ayagoo markaas ka cadaysan weerarka Haftar dadka ayaa waxa ay ugu baaqayeen dalalka reer galbeedka iyo kuwa khaliijka inay joojiyaan faragelinta dalkooda waxaana ay sheegeen inaysan doonaynin dowlad dusha looga keeno iyo dagaal sokeeyo cusub dagaalka ayaa haatan u muuqda inuu bariga galbeed u kala jabay dalku isla markaana dadka reer galbeedka ayaa dagaalka xoog ugu soo biiraya kuwaas oo doonaya inay dowladda ka caabiyaan weerarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isniinta sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray ninka hoggaaminaya dagaalkaasi waxaana uu Haftar ku ballan qaaday taageero wuxuuna ku amaanay weerarka ka dhanka wuxuu ugu yeeray kooxaha kharbuda faafinta wararka warbixinta dhinaca dunida siyaasadda waxa geyna keenista xogaha waaweyn waxa ganada maanaa.